بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كل ما نعكسن كسر دواد برنامج كيني دبك هذا تاريخ والله بيا الله عطنك بشة أغسطس سنة الله بكون يكوب يلا عطنك وحن كهاد اللي دونا دجال لحوجنا ولا شيءين أي مركل الدب وقر حين جوال كم تكل دجان كبرشان قل يجمس هالكاسي أيا الله جسر شيء يا أنا دجال لحوجنا كقر حين وحن نيجي دونا يا كل دجال لما يجوال كاسي متكل أو عن هري وجين إن قومية الجمس كي يصدوا كله قومية أحمرض وهي هري سو فرسارين دور شير وهالكاسي دت بدن وغير أحمر على قول لي كوا بس أصل جلها رأي كوا بيرلي هذا هدبا waxay ino eegi doonaa dagaaladan haatan ka soo cusboonaaday gobolkaasi Metekel ee deegaanka Binishaangul Gumus waxa ay la jooga saaxiibka jaamacada jaamacu ee Binishaangul Gumus xogaa ka soo baxaya in dagaal ka dhaceen yaa isku dagaalamay maxaa xukayna bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaamaya gudaha bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogan ba in de kulli qoliyaha dirar hayo ba horta isku dagaalamaya waxa yihiin qolo waa la yaqaanaa oo dawladda wixii ka joogay meesha dowladda Itoobiya ama maamul heer maartay gumusaad ha heer deegan iyo heer gobol iyo heer degmaba ha ha iyo ciidankii federaalka wixii meesha ka joogay adoo maamulka dowladda waa dhinac iyo kuwii federaalku isla joogay dhinacna waa dhinac kale qoladan soo duushay way nimanka ugu yimid meesha tiibela faal ka gashay maya laakiin waa dad iyadoo ay maartay ka dambaysay sida la sheegay waa dad linka ugu xiray ha inkastoo ay ka horreeyeen de laakiin iyaga oo ka horreeyay oo dagaalku u deegaankan ku horreeyay unba hadana mar walba lagu xiriirinayay say dooni ba noqoto galinkii dambe ee maalinimada shalay yaa dagaal culus waxa uu ka bilowday buleedka meel lagu magacaabo dibate wax noocaas ah oo ku yaala gobolka Metekel degmo kamida ah degmooyinka gobolka Metekel kamida dagaalku ilaa xalay goor dambe uu gaaray sida marka xoga soo baxay ay sheegeen in wixii meesha dawladda ka joogay waa la buubiyay goor dambe oo xalay iyo isaga baxan meeshii oo aduu dib u gurasho xeelad dagaal waa farsamo moqtiyada Afrikaad iyo adeegsadeen halkaas marka xoga kaga nasteen xabadii waxaa la soo sheegayaa mar kale dagaalku inuu maanta uu ka qarxay ilaa saddex degmo oo kale yacni dhulka yacni deegaanka gobolka Metekel degmooyinkiisa oo dhan wuxuu waa gobol inuu dagaalku saameeyey oo si u kala xoog badan yahayba uu dagaalku gobolka oo dhan uu ka bilowday yacni horena uma dhicin taariikhda in maaratay hal mar saddex afar degmo uu dagaal ka wada dhaco oo waxay ahayd awal hore bartilmaameedsi hal gooba ama hal meel markaa ku socda oo ay ku habsadaan yuu ahaa waxaa markaa saa yeeli jiray maleeshiyaad la yiraahdo maleeshiyaadka gumus oo dadkan maaragtay deegaankaas degana oo dadka maaragtay deeadugu siimad madow ah yaa meesha jooga ee looleyda ah kuwaasa marka oo dhulkoodii laga qaatay oo dhul beereed laga dhigtay yaa dagaalka waday hadda laakiin waxaa uu siyaasadeysan yahay sida hadda ka muuqata waa dagaal siyaasadeed oo maaragtay u muuqda lid inuu ku yahay xukuumadda Addis Ababa oo lagu bartilmaameedsanayo xukuumadda Addis Ababa ee qoladan la sii marayo kaasa marka cidan wax dagaalamaysa marka waa jabhad miya marka mise waa dad beerley oo gadeed maya hadda sida muuqata xaalku beerley waa ka weyn yahay oo yaani saddex afar degmo yaa dagaalku uu ka wada qarxay oo ka wada socdaa waxa uu ka socdaa degmada Cumaad la yiraahdo ama haa oo Metekel ka tirsan oo Metekel ka tirsan gobolka Metekel degmada Bulleen la yiraahdo iyo degmada Dibata saddexda degmo saddexdaba dagaalku si siman buu uga socdaa mid way qabsadeen sida la sheegayo anagu de meesha maana joogin laakiin wararka aan helayno yaa waxay sheegayaan in degmada Dibata ay xalay maartay ka baxday gacanta dawladda oo ay kooxii wax soo weeraray ay qabsadeen waxaa jira marka laba qaab marka yaa ciidamadu deegaankaas uga jiraan ciidamada lidigo ku ah dawladda kuwa waa maleeshiyaadka gumuska oo iyagu dhulkooda difaacanaya waa kuwii hore xamaarada u leeyahay waa xamaarada hore u leeynaya xasuuqa arxandarada ee faraha badan geystay weeye oo dhowr kun oo qof dilay kuwii falaaraha qaarkood haa oo markii dambena lagu soo rogay xukunka degdeg ah guud ahaanba gobolka Metekel ee maamulkiisa dawladdu waa tii la wareegtay waxaa jirta jabhad la yiraahdo Binishaangul Liberation Front jabhadda xoreynta Binishaangul ha Binishaangul People's Liberation Front waa noocaas la yiraahdo jabhadda xoreynta shacabka Binishaangulka gumusku kuma jiro waa BBLF ha gumusku kuma jiro jabhaddan kuma jiro iyaguna waa dad madmadow oo maxaan ku yiraahdaa muslimiina weeye gumustu ha maya
بنشانغولكو بنشانغول وعدد مسلم هو قمسكا يا يا كريستنا قمسكا واحد ما حاول ما قمسكو حاول ما هيستا ها وعدد كم إيش يجي لا لا يعني ما شو بدك شوين مركا وحال لي هي كم هداس بنشانغولكا أيها سواق الشيء أو ويركا فلنيسة مركا قرر إنه سواق حيصي BLFT يا يا دجال كقاضي يا دجال كقاضي قمسكينا وطانو ما دام وحوا أنا قدر حيان ومام ملكي وأنا قدر حيو هرينا نونك إذنكو أوراد دقاشين إذنكو هاد الجوس كنية يانقو أو إذن حكونا أنا كعية ساس ده على جوز وقلين وحمرك كتيرة جنرال معاشو نين اللي يلاهدو وهري جنرال الذي تكلم وقام لها يا مهلها اللي وقف تبع اللي ما نلويته أحمر هذا ودي دولة الفدرال كم الشيء لكن أحمر هذا وريت كنيسي وربعين جنرال قال غبت ها جنرال كاسي وحماش وتجيب عليه هول قلنا إنه هو جاميو معاشه ها جار معاشه ايه وكسو وتليا قيبت شو هرقي اورن بمر حكومي جيري بانو مراي كي كدنبي سوتي هروان دلوين يا كل هروان دلوين مين بول بو ديلاني سرغال انا دلين با كو جيره هي سرغال هي دوله دلين كو جيره كو زراكي جت كراغه هل مدو كبدباهي ما جيره حدانا ما دنتانا وي سو بخان يا ما اقان ايه مر كيبي حدا قبتن كيبي حدا دهن وان قبن ايسو نول كي دلين كهرو دلين ها يسون نور دهن بنشاغول بان قبانا هيا waxaa dhahay marka hawlgal halka laga fulinayo iyo qorshuhu aha inuu hoggaamiyo iyagii allahooda laakiin meesha dagaal baa hadda ka socda dagaal waliba aad u culus oo dagaaladii hore ku dhufoo ka dhaqaaqda aha aan ahayn oo maxaan ku dhahayto in markuu bilowdo ilaa in uu dhan u dhaco aan lagu kala baxaynin ya meesha ka bilowday oo sida xogtu ay sheegayso dhamaan ba magaalooyinka ay soo weerareen waa diideen wixii wax soo weerare inay noqdaan inay dib u noqdaan ha way dagaalada markaa hadda ay BLF tu qaadayso ama Benishangul Liberation Front ee dagaalada ay qaadayso muxuu ka caawin kara dagaalada kale ee Itoobiyaanka kala wadaan sidoo kale dhibaato horre Soomaa haye tan kale meesha waxa ay waxa ku yaala biyo xireenki ya ka dhaw ya ka dhaw oo maal dhaxaasna waa ku askarta badan ku leeyay ee ciidanka Itoobiya meesha marka dibba soo kordhiya dawladdu xagee ka dagaalamay Benishangul bay ka dagaalamay Matkaab bay ka dagaalamay ma Ahmaaray difaaci ma Anfar bay difaaci ma Oromay ka dhex dagaalamay meel yani wixiiba ciidanka dawladda dadka ka badan moqti wax dagaalamayna waa dad marka waxa soo dhan malinkii weeyay dagaalamay waxan ma waa wax horta inta badan waa jaantaa rugan laakiin hadda way arursamayaan awl hore wax dhiriro ka dhaxeeyay ma jirin laakiin dib soo noqoshada kooxda TPLF waa khatar weyn buu keenay khatar weyn ma aha masiibo weyn buu keenay masiibo kaga daran Abi Ahmed iyo Ahmaaro ma jirto sababtoo ah xagga waxbay u direen xagga waxbay u direen oramada hadda iyaga hoggaaminaya saraakiib digraa hal joob sida xogta ku helay marka waa isbalaari xalayto guurihiiba waxay galeen bishaftu taliskii dhamaa ciidamada halkii ee ciidamada ha baadi sababta duleedkeeda ahay kuma la arkay nimanka raamaha lahaa dhex taagtaagan militarygina waa fadhiyaan oo shacabkii un baabuur qaatay oo qeyla bilaabay iyo or waxay rabeen ma intee sameen baa ay iska tahay waa iyo laakiin meesha qodob waxa dhib kama dhicin marka muhiimada waxay tahay in halis badan iyo dhib badan oo hadda dawladda maartay dhinacyo badan kaga furay Benishangulkana waa dad ka haday caroodaan dareen xun wey aad iyo aad waa ogaan doonaa dabcan wixii wareey ka soo kordhana dib ayaan idin ka soo gudbin doonaa intaas aan ku gaba gabeeyna barnaamijka tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo maasan jaan